waxaan la hadlayaa halkan fariin uga dirayaa annaguna xalay waa wada hadalnay waa madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni saciid cabdulaahi deni annagu xalay niyad wanaag iyo hadal wanaagsan baan ku wada hadalnay waxna waa isla meel dhigna waxaanse ka codsanayaa inuu dadka la hadlo madaxweyne saciid cabdulaahi deni makarafoonka soo istaag shacabka puntland la hadlo warkaaga cadee oo taladaada sheeg oo wixii xalay aada noo sheegtay dadka u sheeg adigana intaasaan kuleen xalay waxyaalaha aada noo sheegtay waxaa ka mid ahaa inaadan ku darsi iyo khayaano jeebka kuugu jirin bannaanka la soo istaag oo dadka u sheeg oo u cadee baan kuleen dadka reer puntland dad badan baa arkaysaa oo maay ka hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan aadan garanay kuwa waxay ku leeyihiin war doorashada baqdinbaas oo meelay ka timi aan la aqoon iyo caqabado ciddaa iyo caradaa ka badan iyo xujooyin iyo wax waxay yihiin aan la aqoon baynu taxayna waxaa la rabaa golayaasha deegaanka waa miiska inoo saaran horta bal golayaasha deegaanka inaynu hirgelino oo samayno oo wixii laga sheekeynayo dadka talada gacantooda loo geliyay saddex xisbi markaa waddanku inuu yeesho sida dastuurku qoray ajal dastuurkeenu ku qorannay intaa wixii ka dambeeya talaa inoo taal haddaynu reer puntland nahay talaa inoo taal ka hor dhici maayo waqtigeeda iyo goorteedu waxaan leenahay waxa weeye dadku dantooda ha garteen hadda gabdhihii halkan ka hadlayay waa maqlayseen warkooda dadku dantooda ha garteen waxay damigujido ha aqoodeen oo dantooda ha ku xisaabtameen oo xuquuqdaada dhacso cidna marti hawa noqon xuquuqda taasna anugu intaasaan ka leh waxaan ku soo gabagabaynayaa haddaynu reer puntland nahay shakiga aynu iska saarno aynu is-aaminno aynu shaqayno wixii hadal layna oran lahaa layna yidhi 24 sano wixaynu waraaqaha dastuurka ku qorannay oo meel iska yaalla aynu dhaqan gelinno aynu dhaqan gelinno oo socodsiinno haddii kale been baynu isu sheegaynaa nafteennana been baynu u sheegaynaa sidaa hadda juxa u sheegaayena waa la kala dhintay oo waa la dadku calooshaa nin walba waxa laysugu hayo waa ka warqabnaa gobolladii baa kala dhintay dad baa arkaysaa hadda colaad u muujinaya garowa u muujinaya oo waxay leeyihin wixii puntland leedahay garow waa lagu cunaa garow waa lagu qaataa iyo garow waa la sameeya garow liya run baa la rabaa waxaa loo baahan yahay reer garowe xil gaaraa idinka idin saaran wixii caawa halka ammaan laga akhriyayay oo reer garow aada samayseen 24 sano ka hor teedii kalaa laydinka fadhiyaa maanta haddii 24 sano ka bacdi aada isbedesheen oo hoos u noqoteenna waa la ogaan doonaa waa laydin arki doonaa waa xujaysan tihiin reer garow haddaadaa tihiin xujo gaaraba miiska idiin saaro xujada gaarkaa sidaa uga soo bixi lahaydeen idinkaa laydin karaa magaalo puntland ku baraartay magaca puntland oo ku barwaaqooday oo wanaag ku gaartay garow waa ka jirta waa laydinku kuunyayaa waa laydinku jeedaa waa laydinku hadalhayaa sidii aad marka dadka wax u tusi lahaydeen idinkaa laydinka rabaa haddaad la soo istaagtaan xujo iyo hadal iyo diidmo iyo canaa'iri iyo canaa'iri hadda ma shaqaynayso puntland waa la wadaaga waa la wada dhistay dadkay ka dhaxaysa markay ugu yaraato waa lagu kala tegayaa nin walba goofkiisaa looga tegaya saasay noqonaysaa haddaan sida hadda ay ku jirto wax laga bedelin waxaan marka leeyahay oo hadali kaga baxayaa ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo dariiqa wanaagsanna hayna ku toosiyo hadallada taagtaagan iyo waxyaalaha baqdinta oo aynu ku jirana aan iska dayno danteennana aan garanno ururada siyaasaddana waa ku celinayaa adee rayaalo inagu bargooni aan isu aragno wada hadalno dee ururada siyaasaddana
aan wada hadalno oo aan doodno oo markaynana u isqancinno aan wada hadalno markaa miis banaanka aan nimaano intaasaan ku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.